Assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh daawadayaal ku soo dhawaada warka TV ga SBC oo xilligan idin kaga imanaya xarunta dhaxaw TV ku leeyahay magaalada Xeebadka Boosaaso warkii oo kooban Madaxweynaha ku xigeenka galmudug oo xulka ciyaartoyga galmuduga ku dhiray galiyana ka qayb galaana tartan ciyaareedka maamul goboleedyada Soomaaliya Ururka saxufiyiinta Puntland oo sheegay inay dacwad ku soo oogi doonaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade oo dhawaan cod laga duubay uu ku hanjabay in uu leeyn doono wariyasha Puntland. Gudoomiye ku xigeenkii hore ee degmada Gaalkacyo Yaquub Maxamed Cabdalla oo muddo shan cisha ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Garoowe oo maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal la horgeeyay. Maayirka magaalada Hargeysa xildhibaano iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo wadada madaxtooyada Soomaaliland ka bilaabay beerida dhir kor loogu qaadayo bilicda magaalada Hargeysa. Hawlgalka qaramada midoobay ee dalka South Sudan ayaa la sheegayaa inuu saaka dagaal culus dib uga bilowday caasimadda Juba.